بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. marka hore baada saxaafadda madaxa bannaan aad baad u mahadsantihiin. runtii waan idin salaamayaa. xaqiiqdii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiideeyo runtii shilalkii kala dameeyay waqtiyadii u dameeyay ay ku geeriyoodeen dadka kala duwan. runtii aad baan ugu tacsiinay. waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen. iyagana waxaan leenahay insha Allah ilaahay subxaanahu wa ta'ala jannada firdawsa ha ka waraabiyo. runtii mar haddii wadana jirto gaadiidna jiro waa iska sunne in maaragtay shilal iyo khaladaad dhacaan. keligana maaha dowladaha caalamka oo dhan ee horumaray ee haywayada waaweyn leh runtii ayay ka dhacaan shilalku. waa wax maaragtay jira, maxay u dhaceen lama oran karo, laakiin de maxaa laga qabtay iyo maaragtay maxay u baahan yihiin in laga qabto ayaa isweydiin u baahan. runtii ka wasaarad ahaan sanadihii iyo bilihii u dambeeyay aad bay uga howlgashay wasaaraddu sidii ay u yaran lahayd khasaaraha shilalka iyo dhibaatooyinka nafta iyo maalka leh runtii shacabka reer Soomaaliland guud ahaan soo wajahaya. runtii wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka aad bay uga shaqeysay. sidaad la socotaan shalay wasiirku wuxuu xariga ka jaray wado 148 kilomitir oo 3 degmo garadag ceelafooyin la Ceergaabo isku xidhaysa sidaad meediyaha kala socoteen. runtii shaqooyin badan ayaa runtii dalka ka socda. xaqiiqatan muhiimadda ugu weyni shirkadaha iskaashatooyinka oo runtii safarada u baxa gobolada ayaa inta badan dhibta ugu badani ay ka timaada, iyo dadka dhalinyarada ah runtii oo aan capacity-ga iyo mas'uuliyadda ku filayn aan lahayn oo laysimada qaatay ayay dhibaatooyinkan inta badan ka yimaadaan. sidaad ogtihiin shirkadaha gaadiidleyda gobolada u baxa waxaan u sameynay in kilometer limit waxa la yiraahdo inaanay 80% 80 kilometer inaanay dhaafin xawaarahooda si haddii gaariga dhibaato ku timaado loo xakameyn karo. runtii waxaan ku baraarujinaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa oo aan ku amraynaa shirkadaha aan weli qaadan speed limitkaas inay yimaadaan oo ay qaataan, kuwii hore u qaataan inay maaragtay runtii dhaqan geliyaan oo ay ku dhaqmaan ayaanu ku amraynaa insha Allah. waxaan kaloo ku wacyigelinayaa dadka dhalinyarada ah runtii oo inta badan gawaarida sida aan mas'uuliyaddu ku jirin u kaxeeya. iyagana waxaan leenahay insha Allah runtii waxaad ku socotaan oo duulaan ku tiin waa naftiina iyo nafaha kale ee gawaarida idin la saaran. marka waxa la idinka baahan yahay idinkuna taxaddar muujisaan. runtiina waad ogtiin laysamada waqtiyadan dambe Soomaaliland waa la adkeeyay standardka caalamiga oo caalamka uu ku dhaqmo ayaan u sameynay waxa la yiraahdo theory iyo practical test ama imtixaano waxa la qaadaa. runtii theory iyo practical qofkii theory-ga iyo calaamadaha ku soo gudba ayaa haddana waxa laga qaadaa practicalka oo inuu gaariga qofku uu mas'uul yahay oo ku filan yahay wadista gaariga iyo rakaabka saaran mas'uuliyadooda inuu qaadi karo. runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahil kariim inay wax weyn ka tarto shilalkan faraha badan runtii hore u dhici jiray inay wax weyn ka bedeli doontaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahil kariim. marka waad mahadsantihiin. qalab baa dhawaan la keenay dalka. qalabka dalka China laga keenaa waxa weeye qalabkii speed of government-ga. dalka China waxa laga keenaa qalabkaasi $50 oo lacag ah. marka gaariga lagu xidhayo $110 oo lacag ah ayaa qalaa hal gaariga lagu xidho. lacagtaasi may soo marin golaha wakiilada. halkay lacagtaasi ku dhacdaa ma koon gaaro wasiirada iyo leeyihiin bay ku dhacdaa mise waxa weeye qasnada dawladda ku dhacdaa. maxaad ku cadaynaysaa in $50 China laga soo siiyay qalabkaas?
laakiin sida cadayntii warbaahinta hayse xogta rasmiga bal adigu shacabka la wadaag lacagta laga keeno China iyo lacagta rasmiga ah ee markaasi adigu gawaarida ku gelisay anagu ka wasaarad ahaan runtii waxaan nahay wasaaradaha wax soo saar kale wasaaradda wax soo saarkeedana waxa u xil saaran dakhli ururinta wasaaradda maaliyadda ayaa u xil saaran marka waxaan qabaa in wax allaale wixii wasaaraddan ay soo saarto la mariyo wasaaradda maaliyadda oo u qaabilsan dakhli ururinta dalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qalabka ugu shaqeeyaa gawaaridana wuu ku xiran yahay iminkana waa anaga ugu baaqayna inay gawaarida kale oo aan weli qaadan iyo shirkadaha kale aan qaadan inay qaataan qalabkaas